daawadayaal, markan waxaad ku soo dhawaataan warbixin laga diyaariyay waxqabadka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubleh muddada bilooyinka uu dooran yahay. Warbixintaasina waxaa diyaariyay isla markaana inoo dhammaystiri doona Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha. 17 Oktoobar sanadkii 2016 xilli habeennimo ayay ahayd markii madaxweyne Cusubleh loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo bahwadaa ku noqday maamul uu Cusubleh garwadeen ka yahay, magaciisuna uu noqday Hirshabeelle, waxaana labadani gobol suurtagal u noqotay in ay la jaanqaadaan nidaamka federaalka ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana durbadiiba maamulka Cusubleh uu galay habmaamuuska doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose oo sida dastuurka ku qoran uu qeexayo in lagu soo doorto deegaanada ay ka soo jeedaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweyne Cusubleh ayaa xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo degmooyin dhowra oo hoostaga gobolka Hiiraan. Waxaana isla maalmaha uu xilka qaadista ku sameeyey degmooyin hoostaga gobolka Hiiraan u soo magacaabatay guddoomiye degmada Mataban maamulka Ahlusunna oo ah maamul aan ixtiraafsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Cusubleh iyo xukuumaddiisa wax jawaaba kama aysan bixin waqti dheer ayayna qaadatay soo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Cusubleh. Waxaana madaxweynuhu uu culays saaray in gobolka Banaadir uu uga maqan yahay degmooyin uu markaasi tirsanayo in ay ka tirsan yihiin Hirshabeelle. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa cadaadis saaray, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay hoteel ka kiraysteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si ay dhagaha uga furaystaan qayladhaanta baarlamaanka Hirshabeelle oo aad mooday xilligaasi inay ahaayeen kuwa matalaya shacabkii soo doortay. Muddo kadib baarlamaanka ayaa Muqdisho loogu yeeray, waxaana uu madaxweynaha ka soo dhaadhiciyey in waqti loogu daro xilliga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Dood dheer kadib baarlamaanka ayaa loo qaybiyey gunnooyin ay tabanayeen, waxaana ugu dambeyntii ay ku qanceen iyaga oo Muqdisho jooga inay waqti ugu daraan madaxweyne Cusubleh, waxaana la isla qaatay go'aankii waqti kordhinta. Madaxweyne Cusubleh ayaa qayb ka noqday doorashadii madaxtinimo ee dalka ka socotay, waxaana isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ay kaambeyno u noqdeen musharaxiinta madaxweynaha dalka sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Waqti dheer kadib waxa uu madaxweyne Cusubleh soo magacaabay golihiisa wasiirada oo dhaliil badan ay ka keeneen xubno ka tirsan baarlamaanka, waxaana go'aan ka qaatay ansixinta wasiiradaasi ku dhawaad 40 xildhibaan oo la magacbaxay kudladda badbaadada Hirshabeelle. Hase ahaatee, iyada oo loo fadhiyo ajenda ku saabsan xeerosaadka, ayaa si kadis ah waxa ay gacanta ku taageen golihii wasiirada la soo magacaabay oo ku dhawaad gaarayay 30 xildhibaan kana tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana markaasi lagu qanciyay xildhibaano kale oo dhowra oo diidanaa kana taagnaa bannaanka inay qaataan golahan wasiirada ee la ansixiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana ku dhawaaqay natiijo uu ku sheegay in lagu ansixiyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasi oo loo qaybiyey saxaafadda ugu dambeyntiina ay baahiyeen. Xiisadda baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa irka isku sii shareertay, waxaana Cusubleh uu go'aansaday inuu hoteel ka dego magaalada Muqdisho si uga dhaga furaysto qaylodhaanta aan kala joogsiga lahayn ee ka soo baxaysa baarlamaanka Hirshabeelle. Waxqabadka dowladda Cusubleh ayaa ku soo koobantay xilka qaadis iyo xil magacaabis, waxaana adkaatay inuu Jowhar oo ah caasimadda Hirshabeelle uu ku nagaado 20 maalmood, waxaana intii la doortay uu shaqadiisii ugu badnayd ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo madaxweyne Cusubleh iyo dadka qaar ee ku nool deegaanada Hirshabeelle ay aaminsan yihiin in caasimadda Hirshabeelle mustaqbalka ay noqon doonto Muqdisho. Madaxweyne Cusubleh ayaa shir uu kaga qayb galay Nairobi iyo shirar kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa uu ku sheegay in gobolka Banaadir uu sameynayo maamul loogu magacdaray Banaadir State, waxaana Cusubleh uu wacad ku maray in degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hoosna tagta Hirshabeelle inuu fidin doono gogol loogu sameynayo Banaadir. Hase ahaatee, xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Banaadir ayaa madaxweyne Cusubleh ku eedeeyey inuu faragelin ku wado arrimaha gobolka Banaadir, iyagoo ugu baaqay inuu faraha kala baxo. Ammaanka magaalada caasimadda ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa faraha ka baxay wixii ka dambeeyey 17 Oktoobar 2016, waxaana magaalada iyo deegaano ku noo dhow ka dhacay
ku dhawaad 20 qarax oo qorsheysan iyo dilal loo geystay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Jowhar oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistay Khaliif Cabdulla Carfaaye oo ahaa taliyihii qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaas ay shaqeynaysay xukuumadda cusub leh, waxa ay deganaayeen baarlamaanka, wasiirada iyo madaxweynahaba hoteello ay ka kiraysteen magaalada Jowhar, waxaana sidoo kale adkaatay in golihii wasiirada ee uu soo magacaabay madaxweyne cusub leh ay ku shaqeeyaan magaalada caasimadda ee Jowhar, waxaana intooda badan hadda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo xarun u ah madaxweyne cusub leh. Marka celcelis ahaan la eego tirada maalmaha ama bilooyinka uu ku shaqeeyay madaxweyne cusub leh, magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ma dhamma 4 bilood tan iyo wixii ka dambeeyay Oktoobar 17-keedii oo ahayd xilligii loo doortay inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha, Afrika Cable TV, Jowhar.